شعب كصومالي يدولة دودن يقولوا وين هي كجارين فلله الحمد وحال فوري ودوين آدو تربضن ديغانو تربضن ومانتا دولة صومالية ديو حكم كيدي وناكسن يا عدالة ديدي كوهوسمو ايا كده شيء وحاي خوارج تكوهين نغالة تربضن ايو هرجوغيال تربضن ايو كوهين وحال لسعوتين ترادة خوارج وغد متي دقال كاس اني كر ودافيسو أفر كون إيا كبادن تاس أو معنه هيدو يهي إن قد كان لغا ساري خوارج بادن أو مدان دباتين لاي وحاد لسو عطين دقال لداس قيمها بادن شعب كصوماليا دي غير مدو دقارن كاي كجرين إنان كوي نيشو هدد ترى بادن إيو حانتد بادن أو مدى صوماليا دي أي لاي دهي إن ماركتا لغو قرش جريي وحاد لسو عطين حدي مقالة مقدشو كسمايو بايدابو لو سمرهب اي مانتا سن نبادا لو مال غشان ايو سن نبادا لوغو حرقون ايو سن نبادا لوغو عوين ايو ان اي سبب اوتاي دقال کا فرمها كسو غدا اي ويلش هر يهبين اي اوتاقين دي قودة اي دي قودة اي كوبحن ايان دولد سوماليان اي كوبحن ايسو وحي مال ايو مرق ايو مسكح ايهيسي waxaa la socotiin shaqada inta la eeg marka la qabanayay dawladdu waxa barbar socday dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa koorso laga soo saaray ciidan gaaraya 17,000 oo markii ugu horeeyay taariikhda ay tahay ciidan inta la eeg in muddo 2 sano lagu tababaro lagu qalabeeyo waliba qalab casri ah gaadiid casri ah iyo dhamaan wixii agab ay u baahnaayeen lagu qalabeeyo oo qarkood aan aad ka arkayseen markii xurriyadeena aynu xuseynay hawada iyo dhulka maray in waxa la socotiin in dib u habeyn iyo casriyeyn ku sameeyney ciidamadeena qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taas oo aan u la jeedno in ay la jaan qaadi karaan caalamka ciidamadiisa sida ay u dhisan yihiin waliba khaasatan sida casriga ah ciidamada adduunka loo dhiso waxaad la socotiin atmis inay dalka ka baxayso labadii sano ee la soo dhaafay saddex wiji ayaan dhameystirnay in ka badan 20 goob ayaan kala wareegnay atmis masuuroobi lahayn inaan atmis xarumahaas iyo meelahaas ay joogan aan kala wareegno oo ciidan Soomaaliyeed maanta amnigeeda sugayo hadii aan la dhisi lahayn ciidan tayale haddii ay dawladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedu ay khawaarijtu aysan la dagaalami lahayn oo la xoreen lahayn dhulkaas baaxadda leh oo aan ka soo wada hadalnay oo gobolo kala duwan dhaca waxaad ogtihiin in wasaaradda gaashaandhigu ay kaashatay dawlado iyo hay'ado caalami ah oo ka taageera arrimaha la dagaalanka khawaarijta aynu xaqiijinay in aan u helno kaalmo caalami ah oo ku kalsoon tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul wanaaga dawladda iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga waad ogtihiin khawaarijtu kaliya inaan la dirreynin laakiin Afrika inaan tusaale u noqonay in aan khawaarijtu laga adkaan karo lala dirri karo shacab iyo dowlad hadii la isku kaashadaan wax weyn ay ka tarayso waxa la saxiixanay dowladahaasi heshiisyo dhaxalgala oo aan isaga kaashanayno tayeynta iyo tababarada ciidamada iyo agabka qaybihiisa kala duwan taasna waxay ku suurta gashay in aan yeelanay diblomaasiyad qiimo badan iyo karti diblomaasiyadeed ee xiriir wanaagsan inaan la yeelano dawladahaas ayay sabab u ahayd waxaad la socotiin dalka marka xaaladaha soo kale la gaaro oo amniga uu sugmo oo noloshu ay soo laabato in adduunka oo dhami ay Soomaaliya maanta ku haminaayo qaarkoodna ay gacmaha kula jiraan inay maal gashtaan
oo ay koow ka tahay waxyaabaha dalka maanta laga wada hadlaayo in shidaa laga qodayo in warshada laga dhisaayo in dekeda caalami ah laga dhisaayo in airport caalami ah laga dhisaayo taasna waxa sabab u ah in shacabka Soomaaliyeed ay u soo jeesteen sugida amnigooda adduunkuna uu ku kalsoonaaday inay Soomaali amnigeeda sugan karto khawaarijna ay iska kicisay inteeda badan inta hartayna ay ku guda jirto inay iska kicso waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaar ahaan shacabka la diriray khawaarijta haday yihiin qabaa'il iyo haday yihiin shakhsiyaad dhammaantooda shaqsi shaqsi ayaan ugu mahadcelinay waxaan leenahay la-aantiina ma suuroowdeen guulaha intaa leeg la-aantiina ma suuroowdeen dad soomaaliyeed iyo ummad soomaaliyeed inay xorowdo la-aantiina ma suuroowdeen in dowladda soomaaliyeed maanta ay adduunka sharaf iyo karaamo ay ku dhex joogto la-aantiinana ma suuroowdeen in shakigalana ka qabiy inuu naga baxo waxaan la soconaa xukuumaddan ka hor shabaab meeshaan isla joognay waxaan la soconaa xukuumaddan ka hor adduunka waxa uu nagala hadli jiray inuusan waxa maanta nagala hadlaya aysan ahayn waxaan aada ugu faraxsannahay dadaal dheer kadib inuu qabateynta hubkalena ka qaaday shacabka soomaaliyeedna ciidamadooda qalabka sida maanta lagu qalabayn doono hubka ugu casrisan ee adduunyadu ay isticmaasho intaa marka halkaa uga soo gudbo waxaa rabaa inaan u mahadceliyo maamul goboleedyada madaxdooda sida qiimaha badan mas-uuliyadda leh ay uga shaqeeyeen la dagaalanka khawaarijta iyaga iyo xukuumaddooda iyo ciidamada maamul goboleedyadu ka howlgala ee daraawiishta iyo qabaa'ilka ku hoosan sidoo kale waxaa rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay shuhadadiinnina shahaadada ilaahay ka aqbalo dhaawaciinnina allah u booqay waxaan idinla garab taagannahay ka xukuumad ahaan wax walba oo awooda kartia maala maskaxa ee ay dowladi bixiso ayaan idinku garab taagannahay ciidankaydiin waxaan leeyahay geeska iyagu ma munidiin wax walba oo ka soo yeera qof wax ma garata qof dareenka ninka furinta jooga aan la socon qof subaxii loo soo riboor garaynaynin askari xaaskiisa uma shay oo asagana furinta jooga qof loo soo riboor garaynaynin askari dhaawac ah oo duruuf adag ku sugan qof loo soo riboor garaynaynin askari nin loo soo riboor garaynaynin askari shahiida in xaaskiisa iyo ilmihiisa loo sheego in aabbahooda uu shahiiday gabadhana ninkeeda uu shahiiday hooyadana wiilkeeda uu shahiiday qof aan loo soo riboor garaynaynin kelimaadka ka soo baxo annagaa idinka dhayayno ma mudnidiin waxaad mudan tihiin geesiyaasha qaranka meel walbay joogaan in loo mahadceliyo in la bogaadiyo wax walba ay qabteen waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo ama aan halkan si qiimo leh oo qadarin leh ugala hadlo waalidiinta iyo xaasaska noo soo diray wiilashooda shacabka Soomaaliyeed amnigiisa inay sugaan maaragta u soo diray dalkaani inay difaacaan u soo diray waxaan rabaa kelimad kooban inaan idhaahdo siyaasiyiinta mawaayahan dambe caadaysatay inay ku cadaystaan oo daawada cadayga ka dhigtaan maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka waxaan suurogal ahayn inaan ku hoos noolaano dowlad kadibna aan dowladdii ku hoos nooleen ciidamadeedii amniga oo u siman mucaarad iyo muxaafad shaqada ay qabanayaan ay u qabanayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed nooc walba yihiin siyaasiga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay amnigiisa lagu dekeynayo lagu siyaasad loogu sharxaayo doorasho la rabo in lagu aado khawaarijtii bahalada aheyd iyagoo halkaa ku hor fadhiyana la yiraahdo khawaarij baa fiican khawaarij baa ciidankii jebisay ciidankii oo iyaga amnigooda sugaayay iyo sharafkooda ku hoos noolaayeenna
لا إهانيستو لا عايو لا أفلقاتي مركا أيجوكتو خوارج إيو دولة صومالية قفكا موادين كأخصور قلما أهم إنو كلب الله بيو عدو الله صفنا مركا أيجوكتو دولة عدوة أما هي أنا مارك توحك دولة كلو عدوة مركا أيجوكتو إيو مركا دولة صومالية جوكتنا موادين كصومالية سياسة دورة بقى من سنادو صور قلما أهم إنو حالي يستيقو